سالح وحاكو قرده محاكو داري هاي إذا عذاني وحن مقام الدفتده ولا لو مقوا بلا يشاق ونهيكو كورينا ور إذا عدن بلا يشاق ما هيروين هالدا ما الله با ورسو قم بسي شاكتا أدون كم يقدر بقيني ها ألا يا عيد إيداري إيداري ورك إيه يري عدي ما ورك هاي يري أنا إذا عدن كان نجيس إيداري وحو أدنى نجيسو وقتي ورك على الجوغاو مرحبا إيداري kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada warka habeenimo ee raadiyaha Hiiraweyn qodobada aad caaw ku maqli doontaan waxa ugu dooroon faahfaahina laga helay dagaal beeleed qasaare geystay oo ka socda Galgaduud taliska ciidanka militaryga Itoobiya eedeyn u soo jeediyay madaxda dawladda federaalka Soomaaliya maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta u fariisatay kiiska koox ka tirsanaa Al-Shabaab laamaha amniga Puntland oo qabtay dhalinyaro geysatay fal amni darro ah oo laga abaabulay barta TikTok diwaadana waxaad ku maqli doontaan warkeena caaw sirdoonada UK iyo sidoo kale Mareykanka oo ka digay halista dunida ku soo wajahan soo gudbinta warkan waxa idii soo galiyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Way hay waxaad soo dhageysateen qodobadii ugu doorka roonaa ee warka habeenimo bal markana ayagu intaasi ka faafaasan dabcan waa habeenimo ay sabti uu sii baxayo sidoo kale naxday soo galeysa taariikhdan ay ku asteysan tahay 7 bisha 8aad ani raahay 7 bisha 9aad sanadka 2024ka caawa warka waxa halkan idin kala socodsiinayo aniga waxa abdqana asable hadii aan ku bilaabo faahfaahin ayaa laga helayaa dagaal beeleed qasaare geystay ka oo ka socdo gobolka Galgaduud sidoo ku waramay wariyaha Cabdiyare faahfaahin dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal u dhaxay laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay deegaanka ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya maleeshiya ka soo kala jeeda magaalooyinka Cadaado iyo sidoo kale Cabudwaq ayaa dagaalkan u dhaxaya waxaan la soo wariinayaa qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac maamulka galmudug ayaa lagu eedeeyay inuu ka gaabiyay waajibaadkooda kala joojinta dagaaladan u dhaxaya labada beel mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku sugan gobolka Galgaduud ayaa ka hadlay qasaaraha ka dhashay dagaalkan waxa ka dhimay fariga xabada afkiis ay ka baxday gurmadi ay kala helayaan labada maleeshiyo ee siyaasiyiin gobolka ee Itoobiya adeegaya dadana shakhsiyad ku raadinaya qasab siyaasadeed ayaa horboodaya dagaalka oo milishoyinka intii daba jooga oo raadinaya la dagaalka galo xabadu hadda laabato annaka wax walba inaga fadhino magarad waa waadax oo dadka gobolka la weydiin karaa dad siyaasiyiin ah dalka qaarna Itoobiya adeegaya qaarna ay Itoobiya xil ballan qaaday qaarna ay xil kale qasab siyaasadeed ku gaaraya ayaa dagaalka horboodaya marka dadkan maleeshiyadka huna waa dad aan xisaab lahayn waa dad aan xisaab samayn waa dad shalay dhintay maanta ay dhimanayaan marka aad baan ugu xulnahay waxaan leeyahay baaq baan rabaa horta inaan u diro halka la yiraa balinseyolo meesha ruuxa Cabdisalaamaan iyo Mareexaan caawa ay isugu hub arbatanayaan hadday gaadiid iyo hub lahayeen isugu geeyeen waxaan leeyahay arrintaas ka waantooba weyga ninka dagaalka horinaya inta la soo qabtay jirka lagu soo qoray si loo walaaloobo dadka ilaahay waa meesha ku wada abuuray way wada deganaan doonaan way wada deganaayeen xoolay wada dagan doonaan way waaliga iska sooqan doonaan way ismarin doonaan way noqon doontaa wayna haji doona caddoonta waxaan leeyahay arrintaas qoriga afka lagu dhigo waxa xabadda ayay sadexan hal la joojiyo horena laga xisaabtamo waa taa marka colaadahan u dhaxaysa labadaasi maleeshiyo beeleed maxuu salka ku hayaa? Maalin salka wuxuu ku hayaa adigoo mahadsan taasi laba siyaas ayagu waxay moodaan inay rabin isku haystaan laakiin orgii uu bar hortageen baa la rabin isku haystaan
waataay codkaasi waxa uu dambeeyay warbixinta uu nala socodsiinayay wariyaheenna cabdiyaar oo uu mahadsan yahay taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya Fayled Marshal Birhaanu oo haatan ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida ayaa ka hadlay arrimo xasaasi oo ku aadan xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya. Marshal Birhaanu oo khudbad ka jeediyey munaasabadda dabaaldegga sanad guurada 47 ee taliska bariga Itoobiya ayaa si weyn u dhaleeceeyay madaxda Soomaaliya, waxa uuna ku eedeeyey inay balmarkaasi ay la shaqeynayaan cadowga Itoobiya oo uu kala jeeda dalka Masar. Taliyaha ayaa shaaca ka qaaday inay ka go'an tahay inay difaacaan madax banaanidooda haddii balmarkaasi waa haddii tallaabo loo soo qaado dhankooda, waa sida uu ku goodiyey. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciidamadu ay u diyaar garoobeen inay ka hortagaan wax kasta oo qalqal gelin kara ammaanka isla markaana ay difaacayaan dalkooda. Taliyaha ciidamada qalabka sida Itoobiya ayaa sidoo kale balmarkaasi ka digay waxa uu ugu yeeray cadowga Itoobiya oo balmarkaasi carqaladeynaya horumarkooda iyagoona kaashanayo calooshood u shaqaystayaal iyo sidoo kale qaa'inul wadan oo balmarkaasi uu ku tilmaamay kuwa ku sugan gudaha dalka Itoobiya. Hadalkani waxa uu ku soo aadayaa iyada oo weli halkeedii ay tahay xiisadda Soomaaliya Itoobiya, waxaana haatan ku soo biirtay Masar oo iskaashi cusub la yeelatay dowladda federaalka Soomaaliya taasoo ay ka carootay dowladda Itoobiya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa Masar la saxiixatay heshiis militari oo balmarkaasi 10,000 oo askari oo masaari ah lagu keenayo gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo ka qayb qaadanaya amaba ka qayb noqonayo howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee soo socda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana doonaysa in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqonin howlgalka cusub ee nabad ilaalinta maadaama ay balmarkaasi ku xadgudubtay amaba ay sameysay ku xadgudub ka dhan ah qarannimadeeda, beddelkeedana ay balmarkaasi u galaan ciidamada Masar. Balmarkan haddaynu isla aadna dhanka iyo magaalada Muqdisho, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fariisatay kiiska koox ka tirsanaa ururka Al-Shabaab sida uu ku waramayo wariyaheenna Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fariisatay kiiska afar ruux oo lagu soo eedeeyey la shaqeynaya ka mid noqosho kooxda Al-Shabaab eedeysanayaashan oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobollada waqooyi isla markaana uu ka mid yahay 50 jir qurbaha ku soo noolaa in muddo ah ayaa ka sheekeeyey fikirka iyo sababaha ku kalifay inay ka mid noqdaan kooxda Al-Shabaab iyo waayihii ay ka soo mareen oo ay ka mid yihiin tababaradoodii. Allah naxariista dhimatay ayaa waxay degantay Madiina muddo labadoo joogay xamar sax, waxaan usii gudbay Sablaane. Sablaane waa magaalada degan, marka waa saas. Arrintan mudaharaadkii waxaas maxay sax waa haa sida waxa u jiraa meesha muddo laba bilood aan joogay bishii kowaad iyo bishii labaad ee sanadka, marka waxay jirtay maxay banaanbax heshiiskii musabbeeyay dhexmaray Itoobiya oo Badar, dadka dhan ay mudaharaadayeen, marka waxay jirtay sawiro aan meeshaas kaga qaaday. kadibna waxay maalintii dambe baabuur heleen saasaa ku baxnay xaafada lagu sheegay waa soo laa waxaan aad waa soo socdaa waa kaas aabahay walaalahay waa u sheegay inaan soo socdo aabahay walaalahay mugay inaa sablaan soo aaday
إن سبع سؤال ورائي إن خمس سؤال ورائي إن هجيس أسوس عيون ورائي إن قال تعالى يا قبط الورائي وأنا مدين كرت الله مركيس أبو سنكرا حقا كان لنتا كونا تعمل كشكة دولة مية ممكن خالد السبع بطول قد قنا ممكن عمكو أركي أولا ليه أولا ليه إن تجيسا وكان وكا مقرنا إيسا شلل لوسو دوين لغا شلل قابل أي لوشي قية مقرأتها ورائي بات هليسا أيو كان هليسا وحد دي فكرة قروع عن بلوشي قية هاي وقاسكي بقى عسل حي الله مركي الدورة كتير اللي بحي يا دورة الدورة مقع حقا سيبحي مكي وما الدورة قليا ما ويرانبا مقع ويكو بحي وقاسكا سيبحي ايه ايه كو بحيان وقاسكا يبحي حقا مصطف ايو تاسكو برا تنحينا حاين وانو مكي ماشي قليا بقى مخفك رجعت كفالو يا حقا مصطف ايكا بيه نمك هاس وحي حاين نمك هاس ماشي شوقي هاو شوضة هيا هاي هاي هؤلاء هو أبقارك آه وحي كلا هايستان إلا هو أبقارك يوم مقرن أيو لكو كلا كلاني عبدوها بخان كو أركي البير كيران سيحان يو بردوين كو تال بطير وين ما هين اسكا البير كعمل أي هيد إنا كان كلاني استان كان كود أركي ساقن استان كقواليد استان قالب إساقو أكمد مكتب كدعوة يتعلنت وحبرشاد كو على الشباب وحكسر شطي يركب الدول الإسكالات كو على الشباب الديغانة الجبوينكا marka wuxuu ka qatar badan yahay sadexda kale wuxuu la ciyaaraa aqaliyada dadka markay imaato dadka inuu jahay karo inuu wax bari karo inuu wax aaminsan yahay oo ka tartami karo inay sa wax san aaminsanayn oo ka dhaadici karo marka sadexda kale waa dagaalka toosan ka qayb qaadanayaan kan laakiin waa diin iyo fikr sadexda waa ka dareen horsa tid halkeed degree da ku dhalato waxa lamaha amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa qabtay dhalinyaro geysatay fal amni darro ah oo ka laga abaabulay barta TikTok sida uu ku waramayo Cabdi Xafiid Karama lamaha amniga Puntland ayaa xaqiijiyay in ay gacanta ku dhigeen koox dhalinyaro ah oo la rumaysan yahay in ay ka dambeeyaan beegsiga ka dhanka ah dhalinyaro ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida falkan deegsiga ayaa ka dhacay magaalada Garoowe dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay waxaana ay la xiriirtaa dhacdo dhawaan ka dhacday magaalada Nairobi kadib markii koox dhalinyaro ah oo reer Nairobi ah ay wiil dhalinyaro ah oo ka soo jeeda Garoowe ay ku jirdileen oo ay muuqaalo ka duubeen taasoo keentay in ay fal noocan oo kale ah ay ka dhacdo magaalada Garoowe dad badan oo ku nool Garoowe oo ka soo jeeda dowlad deegaanka ayay saameyn ku yeesheen dhacdooyinkii kuwaas oo laga abaabulay barta TikTok waxaana la rumaysan yahay in dhacdooyinkan ay qayb ka yihiin qorshayaal lagu doonayo in lagu abaabulo colaad bulsho laba dhinac ah lamaha amniga Garoowe ayaa xaqiijiyay in dhowr dhalinyaro ah la xiray in ay ka dambeeyeen falkan waxaana maanta lagu waday in lagu horkeeno maxkamadda gobolka Nugaal balse way baaqatay iyadoo arrintaasi si weyn loo hadalayo ayaa nabadoonada iyo hay'adaha amniga Puntland waxay maanta shir degdeg ah ku yeesheen magaalada Garoowe waxayna ku dhawaaqeen in tallaabooyin adag laga qaadi doono cid kasta oo dhibaato geysata wataay halka aad warkaasi kala socotaan warbaahinta Iraween qodobadii gudaha ee warka habeenimada ayaa dhageysteen soo dhageysteen bal markana dibadda madaxa sirdoonka amaba madaxda sirdoonka ee UK iyo Mareykanka ayaa ka digay halis ku soo wajahan nidaamka caalamiga ah ee dunida taasoo aan la aragtan iyo dagaalkii qaboba madaxa M16 iyo sidoo kale CIA-da ayaa sidoo kale sheegay in labada dal ay u taagan yihiin sidii ay isaga caabin lahaayeen dagaalka galdarada ee Ruushka iyo sidoo kale Putin ee Ukraine maqaalkii ugu horeeyay ay si wada jir ah u qoraan Reuters Mora iyo sidoo kale William Bonis ayay bal markaas ay ku qoreen Financial Times inay arkayaan dagaalka Ukraine ee soo socdo ay u awoodeen inay u digaan beesha caalamka taasoo qayb ahaan ay qeexayso macluumaadka sirta ah si ay u caawiyaan Kyiv waxay sheegeen inay jirto hawl la qabtay si loo burburiyo ololaha si loo qaboojiyo dagaalka Israa'iil iyo sidoo kale Gaza iyo ka hortaga argagaxsnimada si loo fashiliyo kooxda dawladda Islaamiga ah ee ISIS su'aal kama taagno in nidaamka caalamiga ah ee adduunka nidaamka dheelitiran ee horseedaya nabadda iyo xasiloonida oo keenay xeerarka nololeed ee sare u kaca fursadaha iyo sidoo kale barwaaqada
inuu bal markaasi ku jiro qatar aanan la arag tan iyo dagaalkii qabooba ayay labada taliye qoraalkooda sidoo kale ay ku sheegeen in si guul ah loola dagaalamo qatartan waxa saldhig u ah xiriirka gaarka ah ee ka dhexeeya UK iyo Mareykanka ayay sidoo kale hadalkooda ay sii raaciyeen waatay dhigistayaal guud ahaan waxa intaas inoogu eeg warkii habeenimo aad ka dhageysanayseen rubaahinta hiraaweyn warkaa waxa halkan idin kala socodsiinayay anigu Cabdiqani Cusub leh maxamed Bariyar ayaan sidoo kale farsameynayay cid alaaliya cid uu warkan isagii waxay dib ugu dhageysan karaan baraha kale oo aynu ku leenahay internetka intaan warkan warkiisa kulmi doono waxaan idin kaga tagaynaa sidaa iyo amaan Allah. Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay idaacadda Hiraanweyn haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarac kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah www.hiraanweyn.com ama hiraanweyn.net radio Hiraanweyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka. Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiraanweyn ee magaalada Galbeedweyne ay dadka ka dhageysan karaan barta internetka ee hiraanweyn.net ama hiraanweyn.com.